وحماتا شر جرائد وذا شر وقبتي قدها مقالة بورة ما اي حرونتا قبل كاوضن اقاسم ياشا قود اي اردى سمفرك اي وضانيقا نور اذا شردون ايو امن علمي فريد اي اردى سيس ايو سي دي اي وحاني اقاسم ياشا نكور بحيين ابارة باان او كجيري مدوين كيو دنبي قبل اذا اوضن ايو سلل ايو فلال قبود ايو لوغ يستو اوين كاكو داقن قبل اذا اوضن ايو سلل او اي شاقن ان اني حكومة دا سومالي لان هير قبل ايو هير قرن اني وح اني وح طلابة اكا قادين وقورين وحار كاسي warbixin ka siiyay saxaafada agaasimaha guud ee ururka CDA Marwo Aamin Cilmi Fariid waxaana ka warantay falgabowdiyada loo geysto haweenka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Sanaal oo ay sheegtay in aanay wax talaabo ah ka qaadin xukuumadda Soomaaliland iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa hadaladeedii ka mid ahaa tobanka kufsi ee dhacay waxa jira afar kare oo la diiwaan gelinay hadaba dhibaatooyinku waxay ka taagan tahay waxaanu kala hadalayna Moolsa wasiirkeeda waxaan ku codsanay inay soo saaraan sharci xannibaya waxaan ka hadalay 2008 waxaan ka hadalay 2009 waxaan ka hadalay 2010 imkana way naga ka hadlayna waxay noo sheegtay wasiirku in ay qoraalkii sameysay oo ay u gudbisay baarlamaanka hadaba baarlamaanka guurtida madaxweynaha dalka dawladda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa inay sharci ka soo saaraan xannibaaya qofka xuquuqda qofka kale ku xadgudbaya for example ninka wax kufsanaya caaqilki baa daba socda oo wasiirki baa daba socda oo waxa daba socda maxay ahaytooyeen sultaanki baa daba socda oo community-gi baa daba socda miyaana haddaba ayaan darro ahayn gabadha xuquuqdeedii lagu xadgudbay ee istiil haddana ragii waaweyn oo dhammi isu soo kaxaysanayaan bal wiil yaroo dhallinyaraha ba xadgudbo qoladan waaweyna ninkii wax kufsaday daba socotaa anuu wax laga xishooda anu arkaa waa wax laga xishoodo waxaanan ka codsanayaa wasiirada guddoomiyeyaasha salaadiinta caqilada inay iskaga hadhaan ninkaa dembiga galay ha helo waajibkiisii hana mariso maxkamaddu laakiin iyagu daba socodkan ay daba socdaan iminka waxaa dhacday dhowr bilood ka hor gabadh baa la fursaday gabadhii kayska maxkamaddii baa la geeyey maxkamaddii ninkii inay xukuntay rabtaa waxaa isu soo raacay in aan waxba ka gelin oo odayaalo la inanta reerkoodii baanu nahay iyo in odayaalo oo la inanka reerkoodii baanu nahay oo simbal iyagu raba inay qayilaan bas wax kalan ku sheegna ma garanayno inanta sharafteedu marna ma soo noqonayso haddaba waa hagaaga ninkan dembiga geystay isaga laftirkiisu muxuu u dhadhamin waayey waxay tahay xaq darrado soo inuu dhadhamiya maaha kulley aanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ka codsanayaa cidda u hadlaysa nin wax kufsan waa wax laga xisho gabadh buu xuquuqdeedii ku xadgudbay gabadh buu sharafteedii baabiyey gabadh buu nolosheedii baabiyey dib bulshada usoo dhex geli doonin marka isaguna in loo hadlo la yidhaahdo annaga ilmaadeera maynanka adeer baanu u nahay aniga way ila adag gobolka Awdal iyo Sanaal abaartu hadda kamay bilaabmin hore waynu wada hadalaan malaynayaa waynaga isugu nimi senis waxay abaartan soo taagantay senis 2008 afar sano ugu dambeysay roob ku filan wadanku muu helin baaqan anigu u sheegana I don't think wuxuu ka bedelaya ma arko laakiin waxaan u sheegayaa inay abaartii siday ku ogaayeen sida iyagu ku ogaayeen ay waliba ka sii darto dadkii dhimanaya sidoo kale agaasimaha guud ee ururka seys mudane Nuur Aadan Shirdoon ayaa isaguna warbixin ka siiyay saxaafadda kala duwan ee ka hawlgasha gobolada Awdal iyo Sanaal abaara ba'an oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyay ay ka jireen gobolada Awdal iyo Sanaal oo uu arabka ku dhuftay in ay taagan yihiin xaaladii ugu xumayd ee aadamnimo agaasimaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa hadaladiisii ka mid ahaa anigoo ku hadlayaa macnaha afka dee dadweynaha reer Awdal iyo afka ururada reer Awdal arintii sida ee baaq ah ee halkan ka jeedinaya mar labaad ku celinayna waxa weeye abaartaas afar jisatay gobolada Awdal iyo Sanaal sida xoog leh ugu habsatay oo keentay dee in dadkii intay meel walba ka soo dhacan ay dee jidka ku bakteeyaan waan u maleyn maayo maanta inayna jirto cid aan ogeyn oo loo sheegayaa laakiinse waxaan macnaha baaba ugu celinaynaa waxa weeye si loogu hadal baxo oo dadkaasi loogu guulo taasaa ugu muhiimsan waxaan leedahay.
إن وانقل هين إن أنا مرك هذا كي يقول إن بقى كتشري أو ما حمر بوا كيلو قلمني ده ورالوين يسكت قلمي ده نوع على قام مرمانه إن ده كا دمنا أيها لوج قلمي ده إرسومال لأن دمنا لوج قلمي ده إسلام دمنا لوج قلمي ده عندك خير أو ده يسلم الملك استوي جوا بقى خيب قاتم إن قلمي ده كي يبت بعدين تدك هو بارس دي لوج جدي لا إن النقول إنتو حان كمان خير إن أنا بحويين أنا قط خنا أقدرنا إن لانو إن وردت كلمة يا شيخنا إذا كصحافة عام بين سارن تاي أنا صحافة وحنقول لامات إذا كمالين مظهرات وابق أود دوبيستن كده يو لها إن ويدكو جهنم تاي غرمل ما تشرك جريت كفايدة استو إذا كنا غرمل كرير أود الله هل كيدون يا هن شو جاني إن يا سيرلنا أنا وانا سجارة وكتقولي إنه ده كاسي ما تظهر أود لنا إنه قام كذا كنا نروح قام كذا إنه غرمل قلمت بليان من نبي يكون مسلم نما يكون دول النما يو بهين وحنا لنا كقريب قاتب بالبلد دسكينة إن جديدة قرقة عبارة واحد فريق تجديدنا إن إنه هو هجر بحاله وقول مدام بتكا إن دمشق هذا ويوال شوي ويتكلم بان مرينا يا مرك تجي دي كورة من الحكومة مسدد كا إن لوج مدام يعني أرتبهم يسنين أورنا إنايتا سكستبها عهات شركة جرائد أي مات وذا شركة وقبتين مجال هذا بورما أجاسي مياشن الجود أكلا أورودا سمفرك إسيس إي سي دي إيه أي وحى وخصو بيجم يا حلي أي تيرن باهية كردون أو كشتة قبل هذا أو ذي السلل هعهات لنا حقوق ذا أذمة إيه لنا عا محمد عبد الله دبشد عبئب.com مجلة بورما.